inkastoo ay waqti hore geeriyoodeen hobolo badan oo madow ah haddana dhaxalkii hibadooda ayaa soo saaraya ilaa iyo haatan sanad kastaba dhaqaale aada u fara badan waa sida ay daabacday jariiradda forbis ee ka faaloota hantida iyo dhaqaalaha dadka hodanka ah waxa ay sheegtay in dadka caanka ah ee geeriyoodo ay kasbadeen qiyaastii lacag ka badan afar boqo iyo todobaatan milyan oo doolarka mareykanka ah sanadkan dhammaanaya ee inkastoo uu aad uga yaryahay lacagtii dadkaasi dhinta ee caanka ahi ay soo saareen sanadkii hore ee labaatan labo iyo labaatan lacagtaasi ku dhow nus milianka doolar waxa ay usoo hoyatay saddex iyo toban ka mid ah dadkii geeriyooday hibadoodana weli ay shaqaynayso waxaana ka mid ah afar hobal ama fanaan oo geeriyooday afartan sano ka hor haddaba aynu eegno dadkaasi geeriyooda ee madowga ah iyo lacagtai ay soo xareysay hibadooda iboolayaasha geeriyooda ee caanka ahaa ugu horeeya fanaankii lagu magacaabi jiray michael jackson oo isagu geeriyooday e sanadku markuu ahaa aa kuniyadoona sanadkan hibadiisu ay soo saartay lacag gaaraysa boqol shaniyo toban milyan oo dolar dakligaasi waxa uu ka kooban yahay masraxyado lagu soo bandhigay heesihiisa iyo filimaan laga jilay sidoo kale halka kaalinka labaadna uu ku jiro fanaanka lagu magacaabayo brns oo ahaa fanaan jilaa madow ah oo reer minnesoto ah fanaankan ayaa geeriyooday isaguna sannadka labada kun lix iy tobankii fanaankan waxaa dakli ahaan kasoo baxay hibadiisa lacagdhan soddon milyan oo dollar dakhligaasina waxa uu ka kooban yahay saddex albam oo heese ah oo dhimashadiisi ka dambeysay iyo heeso dib habeyn lagu sameeyey iyo muuqaalo sawireed oo dheeraad ahaa oo aanan horay loo arag sidoo kale halka kaalinka saddexaadina ay ku jirto fanaanadii madoobeed ee watney howston oo geeriyootay sanadka markuu ahaa labada kun labayo tobankii waxaana sanadkan hibadeedii kasoo xerootay lacag gaareysa siddon milyan oo dollar taas oo noqoneysa sanadkii ugu daqliga badnaa xitaa marka loo barbar dhigo sanadihii ay nooleyd hiboolaha afraad ayaa ah fanaanka loo yaqaano magaciisa bob marlin oo ka mid ah dadka madowga ah laguna magacaabo astaanta muusiga iyo heesaha noocooda loo yaqaano rangi inkastoo uu geeriyooday in ka badan afartan sano ka hor waxa uu fankiisii helay lix iyo toban milyan oo dollar muusigiisa ayaa weli ah mid baahi weyn loo qabo xuquuqda magaciisa iyo u ekaanshihiisana waxaa loo adeegsadaa alaabooyin kala duwan oo ay ku jiraan sameecadaha kabaha iyo sidoo kale qalabka muusikada loo isticmaalo filim maga -lo lagu magacaabo boob marylof ayaa -wa lagu wadaa in uu soo baxo sanadka soo -sa socda -sa soo nasaaro lacag aad u badan haddaba daawade sidee ayaad u aragta adigu hibooleydan -e geeriyootay misana fankooda iyo hibadoodu ilaa haatani ay shaqaynayso lacaga gaarayaarm uga adeego meeل kasta ku bixi biilasha udir hana lagaga soo diro meeل walba ka maamulo akooنkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari nolohaada dhaaale remier wl